maanta soo booqdaradio city waxaan leeyahay howsha ay wadaan ilah ku guuleyowaa duqa degmada jowhar saalax muude oo la hadlay dadka ku nool degmada jowhar oo halis ugu jira inuu ka dhex dilaaco cudurada halista ah ee ka dhasha raowabka iyo wasaqda marka ay isbiirsadaan wax uuna reer jawhar faray ilaalinta nadaafada iyo midoobida madqabka magaalada oo xilligaa ku hareereysan yihiin daadad ka dhashay fatahadda webiga shabeelle dusheedana uu dul hoganayo roobka guwa oo xiligan xooggiisa wata sida aan ognahay nadaafad waa shay muhiim ah u baahan rugni ka mid ah rugnida dadka biniaadamka ah ay maaragtay ku dadaala inay ku dadaalaan ay tahay marka nadaafada haddii aan wax laga qabanin waxaa soo kordhaya cuduradii roobkii guga ayaa inoo bilowday sidaad ogtihiin marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafada maal weliba uu qofka u joogo ha ahaado xagga jirka ha ahaado guryihii sidaad ognahay nadaafada degmadeeda tan jowhar aada iyo aada ayaa ay udhib qabaan ummadda maadaama xafaayadihii iyo waxyaabihii qashinka ahaa dadku aysan meel dheer iska geynaynn waxaan leeyahay walaalow adiga waxaa muhiim ku ah inaa nadaafadaada aada ku dadaasho sababto ah haddii aada nadaafada aada wax ka qabanin waxaa faafaya cuduradii cudurkan haddii uu faafo jirooyinkai badan ay bataan waxaa imaanayo dhibaato fara badan marka waxaa loo baahan <muchas> yahay inaad ka hortag aada samayso si aysan kugu imaanin cudurkii caruurtaadii aysan ugu imaanin dadkii ay ugu imaanin waddadii la marayayna iyadana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo maadaama qof kasta uu iska surtay biro uu suray waxaa loo baahan yahay in birihii laga fogeeyo carada tuurka a laga dhigayna waa in laga qaadaayo waddadii iyo biihii ay maraan sababtoo ah roobkii iyo haddii webigii haddii u isukaa kaashado waxaa imaanaya dhibaato fara badan marka webigiinna waad arkaysaan inuu dildilaacayo meel walber biyo ay ka socdaan isgudbi biyaha kaa gudbaano biyaha aada isku xerayso ee maaragtay gurigaaga ku xiran walaalow ka dhaaf carada aada ku shubtay waa waxa ara biyaha agtaada ku xeray ee biyiha aysan kaaga gudbaynin waa caradii aada ku shubtay ama diriskaagi uu ku shubay waa in carashubkaasi iyo meeshaa biyaha caradalagu aadiyycarada lagu daadiyay laga fogeeyaa wadooyinka la furaa biraha laga qaadaa iyadoo la ilaalinayo nadaafadda taasina waxay keenaysaa inaad cudurkii ka fogaato dhinaca kale saalax muddee duqo magaalada jowhar ayaa shacabka deegaanka faray iskuduubnin iyo wax wadaqabsi si loogu hortago halista fatahaadda webiga shabeelle oo halis badan ku hayo jawhar iyo deegaanada ku teydsan aan tashanno aan wax qabsanno cidin nooma maqna ceelna nooma qadna aan dadaalno waad arkaysaan dhibaatada jirta magaalada tanjowhar iyo robabkii u bilowday iyo biyihii webiga oo iska soo bilowday isiga oo aan buux dhaaf gaarin ayuu haddana boqoto io wuxuu sameeyey dildilaac taasi ayaa biyihii waxay keentay inay furmaan ee meel weliba ay maaratay iska dariiqsadaan awooda biyaha lama ilaalin karo haddii aan tashi iyo wada jir aan ku wada shaqaynin ee qof waliba hadii uu gurigiisa iska fadhiyo wallaahi qof walba gurigiisa ayo biyaha u imaanayaan walaalayaalow aan kacno aan dadaalno biyaha aan ka hortagno dadaalbana aan samayno dantaynaa ku jirto yan cidna aan sugin aan wada istaagno aan webiga ka shaqayno aan nadaafadii aan ka shaqayno dadaal farbada aan samayno walaalayaalow aaa digniintan la xiriirta ilaalinta deegaanka ayaa soo baxaysa xilli qeybo ka mid ah degmada jowhar iyo deegaanada ku teedsan ay isdhex yaalaan wasaq dhiiqo iyo biyaha rababka guga saare cabdixuseen sahr wadane warbaahinta city jowhar